ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qayre way weeliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada xildhibaano taliyasha ciidamada xoogga iyo booliska oo soo gaaray magaalada Kismaayo ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ay weheliyeen ku xigeenadiisa gudoonka baarlamaanka golaha wasiirada xildhibaanada Jubbaland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa garoonka diyaaradaha Kismaayo ku soo dhaweeyay wafdiga uu hoggaaminayo ra'iisul wasaare Xasan Cali Qayre. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qayre ayaa safarkiisa shaqo waxa uu ku saleysan yahay xoojinta wada shaqeynta dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda dhexe. Arrintaas oo muhiim u ah geeddi socodka soo kabashada dib u dhiska iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya iyo dardargelinta dagaalka lagu xoreynayo dalka maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab sida isaga kaashan lahaayeen Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan idinkaga mahadcelinaynaa sida diiran oo aad noo soo dhaweyseen. Waxaa kaloo halkan ka muuqata farxad iyo reynrayn. Waxaan rajaynayaa mudane madaxweyne maalmaha halka aan joogno in aan ka wada arisan doono sidaan u dardargelin lahayn wada shaqeynta ka dhexaysa dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka. Sidoo kale waxaa wasiirada ila socda iyaguna ay u yimaadeen inay la qabtaan shaqooyin kala duwan wasiirada dhiggood ah. Waxaa kaloo ila socda taliyaasha ciidamada oo iyaguna sidaasoo kale halkan u yimid inay shaqo qaran ka qabtaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay soo dhaweynta, waxaan aad ugu faraxsanahay maalmahan idinla joogi doono. Wixii shaqaa iyo hadalna way noo dambeeyaan. Aad u mahadsantaa madaxweyne adiga iyo madaxda kale ee Jubbaland, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xasan Cali Qayre si weyn looga dareemayay magaalada Kismaayo iyadoo wadooyinka ay taagnaayeen shacab fara badan oo ku dhawaaqay halkudhigyo ay ku muujinayeen sida ay ugu faraxsan yihiin imaatinka ra'iisul wasaaraha, kuwaasi oo ku labisnaa calanka jamhuuriyadda sitayna sawirada ra'iisul wasaare Qayre. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo argada magaalada Kismaayo kula hadlay kumanaan dadweynaha oo isugu soo baxay halkaasi ayaa u mahadceliyay shacabka iyo mas-uuliyiinta Jubbaland soo dhaweynta quruxda badan ay ugu sameeyeen magaalada Kismaayo. Shacabka reer Kismaayo waa u mahadcelinayaa, guud ahaanna shacabka reer Jubbaland waa u mahadcelinayaa. Halkan waxaa ka muuqata farxad iyo reynrayn. Waa ogahay inaad quraacda taagnaydeen, waa ogahay inaad sugayseen, laakiin waxaan rabaa sida aad noo sugayseen inaan idinkugu sheego sidaas si ka badan inaan raalli idinkaga nahay aniga iyo wafdigaygu. Waxaana aad idinkaga mahadcelinayaa quraacda aad taagnaydeen. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin dhib yareeyo, laakiin soo dhaweynta waa idinka qabnaa. Ugu dambeyntii annagoo isarki doonnay intaan magaalada joogno, kalkii horaan imid Kismaayo waa u sheegay madaxweynaha in magac cusub loo bixiyo, qoraalkiina ma arag. Anigu ayaantii waxaan idhi madaxweynow, Kismaayo ugu imow maxaan idhi kal furan, kibis duwan, kalluun shiilan, haddana kaafisaa laydinkugu daray, waan ogolahay. Waa maadantii ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya safarkan maanta uu ku yimid magaalada Kismaayo ayaa noqonaya markii labada uu yimaado magaalada Kismaayo tan iyo markii uu noqday ra'iisul wasaaraha xukuumadda, iyadoo sanadkii
يتدبي يطبان كي رزل وزارة قير ومقالة كسماية وقبت الشركة غورية قلها وزيرة ذي اللي قبته ميلك بحسن مقالة مقدشو نصر بشير علي وربعين تغرنك مقالة كسماية